waa tahay daawadayaal intaanu kaga nimaadno heesta marka dhooftee tagtaa dhibko koo ahaa yaadan galeed dhanka ayaa ismaaciil cabdilaahi gurbarooqo toddobaadkan maanta sheekad inoo haysa nee sheekooyinkaagaas dhib bay nagu hayaan beerka naasada intaanay dadku sii qusin toddobaadkani maxaa toddobaadkan waxaa noo hayaa sheekadii uu beri horta sheekooyinka jacaylka ah ayaynu maanta yaro durayna beri wiilaanu saaxiibana waa jacayl ku dhaca tabcaan buulan noqdo islaanta sadoodi ilaahay beel kaga dhiga inanta uu mahaarsaday ma ogta sadooda marku soo galay greenna way isaga baahanta waa ka cadaad ma garato markaas laba kulmadaasnaha naga dhaca markaasay me wallaahi maalin weyte dhakhtarka ha geeyey waxa laygu dhiiggeedu inanta waxba kama noolo waa firiqa ku wareegeysa ma garato gaarisaliimkana ka daayalay gerasalimka inta ka daayalay ma garatay markaa dhaashi yaro labaatan doonan aan ka bad ee hooye naga dhaaf calaacal buu ninkii ka bixi maalin dambe wuxuu ku ballan qaaday inuu roob bato iyada ka daran keeno dabeedna anuhi soo qaadan bisu yidhi adigu inantaa aan laba kelmadoo jacayla ku dhaha fursad u hele islaanta dhagaa ka raac markaana waxaan ku fekeray islaanta wax kastoo igala kulmay inuu dulqaatadee maadaama meel bacdana ku haynay de saaxiibkana de aan ugu danaynayo walba soo fadhiisto sharaabki markii noola qasay yaan isaga hoosta ka qajiray yuhi dus dee adiguyo inanti deqbo anigu waa leba sakariya aniga adigu dheer yaa isgi booday deedna markaasuu haaday markaasuu haaday markuu haaday baan dabeedna ay wax yaro dareenta markaasaan kuuri kaalay dagaaladii beri ufan kusoo kaciyay ma ogta beri islaan gaadi saaran baa waxaa la yidhi waxaa la yidhi dagaaladiiba caay kana caay kana dagaalana de kusoo qora beri baa islaani gaadi soo raacday eedoy markay gaadi soo raacday baa deedna laba nin baa baska saaran waxaa kale loo hablo labadii nin mid walba hablaha isudan iska dhaadhiciya mid faataa baklaa baa ka dhamaa waayey show halkaasaanu beri kusoo gaadhnay sagaal etoobiyaan msaan yagiyo hooyada duulcin laba qof iyo ilmo yar baan ku dilay bu yihi kii baa ku yihi hooyada baan kumaada waa ku dilay naga fadhiniyo neefneef kudhal adaa ku dilan soaan ku dilan atiniyo deedna islaanti waa tuwariya hooy ilaa maantaad bkm iyo kaaran meydhan soo qarxinaysay daa walaalkaha guwalalo marka laba qof u dila muxuu dila mdilaa u degi waay gaadi walba isagu labaatan bu ku gubay ha su laba qof iyo ilmeer ciyaalan ku guba magaasu ka ogalan wa dada walaalkaa gugla la warkaaniyo udaysa dacad ba sheekadii marka nagu sheekeyay kuleeday annagaa ku jirnay anagu dagaalada faata baqbilow waslaanti aani maadu waa balwood caashi sow maba soo afkooda wa heesa midhan oo wada laxbaysa baa u yaalay meesha etoobiyaan baa qoris kala daba carar waxbay ciirin ska yaaayo islaanyarinayso waa caqliga mise qoriyi ka qubanaya mise kula mid qaadanas mid ma dhaafayso sagaal iyo labaatan qori xabaarsan wallahi saan wad waayey maalintii dambay adhiga anoo la jooga harraga mare anoo dhegad sidan dhegad ha rag dambeaga gacar isnaawlugaayga wanaga daaya baasha wanaga daaya baasho mid baan gaaday bay ti oortay oo qoortay oo shaka qoortay oo shaka qoortay oon ka halabsaday bay ti saasun baan ibse saddex markaan dhigay unba inti kalela tawar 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 anna waa eryaday adhiga iyagu wateena soo gurteen baan u keenay ciidamadii etoobiyaanka la dagaalamayay ee soomaalida masaan kubla qasha se ciidamadii beerkaasi lacaasha agteeda lagu dhiman maayo nasow nasow wankaa galaan maa keenay caashaa qal agteeda lagu dhiman maayo baris roosla maalintaasaan cunaa caashaar harar afraa ka dhisan anna midalaad markaa sheekanayso ila qof baad ka jeedinaysa wax kastoo jira waad qosashaa qosolaani haynte kasoote ila inay been ugu dhurayso od halkaa mar horaan dadan ma meelo kale joogo o nada nada cashay nadaas
ee gurigeedii ma jooga inana ma yidhigahay wayn kelmaday tiraa bise marka dambe xitaa waxba iska tiraahaa anagoo loo yacda jeegmasaa maxaad ku qosos saa loo yacda la yaabana iyadoo ku dheedaaba xitaa faantiin aan iska wada moogta wax walba xitaa inanki waa ka fikiraya waa lislos ya adoo mrmr meel ka fikiraya qof maugu dartaa soo noqoto qotolka ma iska raacsaa anoo ninkii ka fikiraya inuu ma dhamaystay tolo muku yimaado wadnii ku cadaaye ayaa loo yacda shoo dhalaas saa lo sato maxaad ku qosi loo yacdaha baas baa la yaaban ilaahay samayste